Sheekh Cumar oo maalmo ka hor u dabaaldegayay qalinjabintiisa jaamacad ku taalla magaalada Baydhabo ayaa xalay saqdii dhexe isagoo ku sugan gurigiisa ayaa waxaa dab uu qabsaday xarun shidaal oo halkaa ku leeyahay. Isaga iyo cunugu dhale ayaana ku geeriyooday. Warbixin xanuun la weeyaan waxaa warbixinta Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Xuseen Cali Geesay. Sheekh Cumar Cabdi maalmo ka hor ayuu u dabaaldegay qalinjabinta jaamacaddiisa isagoo ku hamweynaa in noloshiisa uu sare u qaado maadaama uu dadaal dheer uu ku bixiyey barashada shareecada Islaamka oo uu kaga baxay jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo. Balse waxaa ka hortimid qadarta alle oo aan laga baaqsan karin. Sheekh Cumar iyo laba caruur uu dhalay ayaa ku nafwaayey kadib markii uu dabka kacay sandaqad lagu iibin jiray shidaalka oo gurigiisa ku taalay. Masiibadaasi oo aan dhigah iyo indhaha midna aan u roonayn ayaa waxaa ka hadlay ehelada marxuumka iyo caruurtiisa oo aad ula murugaysanaa dhibaatadan murugada leh. kulay dad badan baa xaafadii dhan gurmuti kooyti marka insha Allah saas walan dheeng may buu ilaahay kuleega ku jeeyaa saan ka dhakan nasko leeyahay lan oo jaamacada maraya jaamacada aad dhakadaan saadatan hata jaamacada dhakadaan marka gaad isaasu aan u maaragnaa dad iskool barasho jeero baa qasa waahay dhamati shil dhamati guriga kala gubidan hal unuk yaan rooga tabaxdo kala may ba kala jaraa ya wadaadina ta haamilayta gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo ayaa soo gaaray goobta masiibada ay ka dhacday. Waxa uu isagoo aad ugu xun uu ka tacsiiday masiibadan murugada leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in halikun illa wajhahu. Weba tacsiin daraane dhammaan heladii iyo qaraabadii iyo dadkii raxamka ahaa ee ku baheen dadkii masiibadu maxay tahay ka dhimaday. Ilaahay naxariisto awki lamaadii cunug meel ka gubadeen ilaahay naxariisto anoo ka hadalaa magaaga afka maamulka degmada Baydhabo way ba tacsiin daraane dadkii dhamaan walka naqaday eheladii oo kuljisho intaasiyana way buu wal qoran ahaayeen kullu nafsin daa'iqatul maut lan walbu way buu nafsadii way buu maxay ahto dhimashada ee geerida way buu nafulba dhadhamiyaasa lagna ma og meel usku dhimada ma og oo ma tadri nafsu maada taksibo qadan oo ma tadri nafsu bi ay ardin tamuuto marka dad shahiiday way haayeen maxay ahto iyo oo gurisho ka jiraan kitaab shu akhristaan dhimadeen ahaayeen ilaahay jannada ku waraabiya oo noo maamulkeena eedeedan ka taasiyana dadkii ehladii qaraabadii insha Allah ta'ala wali karaankeena oo maxay ahto contribution keenay wala insha Allah ta'ala gurigi meel ka gubaday dadkii walka naqadina wala aan qododa doogna sidan ka dhaqsiya badan beedin ilaahay kariim insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hussein Ali Geesay 5 TV Baydhabo.